anigu ma odhanayo suldaan siidaa oo caldoon siidaa oo cid siidaa oo cid dambe siidaa baryo dambe lagugu noqon maayo intayada hadasha iyo inta joogta iyo inta haqoya kulli wada xidh nin ha kaga tegin wao baryanayn aguma darbidoargeisa looma yeelo dadka iminka maalin walba le madaxweynewaaiiniddkadadka xidxidh dadka gumaad dadka xaree sidaa doonto ka yeel dabeete waxaad gaadhay wixii kasta ee sama sheega ee wanaag sheega ee nolol sheega hadday shiikh tahay iyo hadday shiriif tahay iyo hadday wadaad tahay iyo haddayad waxgara tahay waddani baa tahay waddani waddani baa tahay ummaddu waa wada waddani wadkaaguna waa wadani wadka ku dili doonaana waa waddani waddanina tegi mayso ama urur far ama wax fur ama cirtag ama dhul tag wadani way ku hortaaganti intii halkan lagaga hadlay iyo intii hore lagaga ad odayaashu iyo dhaqanku iyo dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradku ka hadleen waa la qabaa qodobka ugu horeeya dhowr qodob baan isdhul taagi doonaa dhowriya sideetanadii ama sideetanadii kacdoomada faraha badan dowladii siyaad bare markii ay dadka kaga soo baxeen iyo dhibtu jiifkii ceerigaabo ismaaciil muuse waxa uu shiriyey reer ceerigaabo waxa uu yidhi nabad baan idiin doonayaa xamar baan qabanayaa isii suga buu yidhi xamar buu qabtay mudduu maqnaa wuu soo noqday ceerigaabuu yimi beertii nuuruu ku shiriyey waxa uu yidhi maxaan idinku maqnaa nabad baad noogu maqnayd idiinsoo nabad soo idiin soo waayo tashada buu idhi nabadu waan soo waayay tashada waxaannu leenahay dadwaynaha soomaalilan wixii aynu ku ballannay ee wadanoolaansha ahaa ee istixgelin ahaa ee aynu ka dagaalannay ee aynu u dagaalannay ee soomaalilan ku ahayn waa la waayay waad tashanaysaan halkii siyaad bare meel ka xun ayay maanta maraysa taasu aa qodob qodobka labaad waxaan anigu askari lay qoray toddoba iyo lixdankii waxaan ahaa calibacaad lambarkaygu afar iyo toban kun sagaal boqollixdan iyo lix buuxaa koob iyo siddeetankiina waan ka tallaabay dalka adiguna dhowr iyo siddeetankiibaa tallowday waxa aynu u tallownay oo ciidamadii uga baxnay dulmijarabuuhaa dulmigii laga tallaabay inaad adigu samayso kaama yeelin waa qodob dhallinyarada iyo waxgaradka iyo dayarta waxa tusaale looga dhigay kaare iyo dayaara dadka rushaynaysa miyaanad adigu isku xeerin oo madaxtooyada ku xeerin kuwii sidaad barre wuu dadka ku weeraray adigu miyaanaad ku weerarin oonad laynka madaxtooyada iyo kayryada miyaanad keenin maxaad kaga duwanta waxaanu ku darray siyaad bare habla khiyaara oo soomaaliyeed inta uu qabtay oo xidhxidhay oo isu geeyey intuu ka haystay uu jeel ku xidhay oo dhowr iyo labaatana oo soddona oo siduu doono ka yeelay siyaad barre laguma arag adigaa lagugu hayaa waa qodob waxaanu kuugu darray oo intaa waheliya ciidanka waddanka soomaalilan ee nabadgelyada ee booliska ah ee shaqeeya ciidanaan ahayn oo reeraysan oon booliis soo marin oon ka amar qaadan oon janada kaa amar qaadan oo adiga kaa amar qaataa ayaa dadka hub ugu dhiibtay ood boostoolada ugu dhiibtay ood katiinada ugu dhiibtay ood basaasnimo tidhi caalimka kala dira oo dhallinyaradii iyo waxa la waxaad ragiyo dumar diranaysa tidhi caalimka basaasa heeraan weligeed la gaadhin baad gaadhay kuwa dadka laaya ee xidhxidha cabudiyana waa kuwa waanu ogni taasuna waa qodob waxaa kalaankuugu daray woo jirtaa waxa la yidhi fircoon waxa la yidhi oo akhbaartiisii tidhi ama faaliyayaashiisii yidhaahdeen waxa dalka ku halligaya oo qabsanaya inan dhalan doona waxa dabeed uu yidhi si aannu inanba u dhalan waddanka gaadh ka qabta dumarka ilaaliya foolan uurka leh mud walba halkeeda ku ogaada gabadh inan dhasha haddii aa soo sheegi weydaan waa wada xidhantiin waana laydin wadadilaya ilaahay amarkiisa inankiibaa dhashay gurigiisaa ilaahay keenay isagaa barbaariyey isagii buu halligay nebi muuseuu ahaa waa fircoon xaaladdii fircoon baa taaganta waayo waxaaad tidhi ciddii kula hadasha iyo ciddii wax samaysa waxa ay ku yidhaahdeen adiga faaliyayaashaadu iyo kuwa beenta kuu sheega iyo kuwa kula shaqaystaa iyo kuwa wax kaa aad tidho wax noqda waxa aad ku tidhi maxay ahayd war maxaamaxaayna halligaya waxay ku yidhaahdeen waddani waddani bay ku yidhaahdeen dabeeta waxaaad gaadhay wixii kasta ee sama sheega ee wanaag sheega ee nolol sheega هداي شيخ تهاي يا هداي شريف تهاي يا هداي وداع تهاي يا هداي لو <سؤال> حجرة تهاي وداني بات تهاي وداني وداني بات تهاي كو إذن كا قرت ده سومالي لان كوب هي أو جودية أو لساري أو سلبان <سؤال> حشوي أي سلبان يا أنتي ده ما يجي كرتقة كرتقة وريا وارم هانو كرتقنا سديات با وداني سديات با وداني وريا ه وهاي ده وداني ده أفكار له أو إسلامه oo odhaahleh oo wax odhan karta miyaanay ahayn waa mid waxaaa wa tidhi oo kale ganacsatadii axsaanka la yimi ee wanaagga la yimi ee dadka lejecl k haysay ee dadka lexejecla ka haysay ayaa tidhi hayaay lix bay ahaayeen shanbaa wadanaya shanbaa wadanaya wa wasiirkaagu yidhahadda adigaa yidhi waa mid waa maragbadoon soddon nin ama koob iyo soddon nin oo akhyaala oo salaadiina oo culimmoa oo waxgarada ayaa arin kaa galay waxaad tidhi waddani baatiin ummaddu waa wadawaddani wadkaaguna waa waddani wadka ku dili doonaana waa waddani waddanina teg mayso ama urur far ama wax fur ama cir tag ama dhul tag waddani way ku hor taagantii laba shaybaan halkan ka diraya oon kaga beddelanahay anigu maanta waxaan ku leedahay waxaa in badan lagu yidhi dadka soodaa salaadiinta soo daa wahgaradka soo daa coldoon soo daa waa kii mxaha cabdimaalik coldoon samataliska ahaa ee xuqdiinta ilaahay inoo soo dejiyay xaqeeda ka hadlayey waa xidhanyey tii kiristaankaahaduu la hadlayana baawar baad u samaysa isagina waa xidhany waa mid waddanku heerkaasuu maraya meel weligeed la <manyolga> gaadrhi maaha waxaaannu ku leenahay anigu ma odhanayo suldaan siidaa oo caldoon siidaa oo cid siidaa oo cid dambe siidaa baryo dambe lagugu noqon maayo intayada hadasha iyo inta joogta iyo inta haqoya kulli wada xidh nin ha kaga tegin waayo waxaa baryana yaanya laguma darbida arringeesta looma yeelo

ayaa lambarkaygu ka kacaayay waxaana ciidanku msoomaaliya gaadhay adosaddex boqol oo kunoo askari buu gaadhay hadduu ciidan wax qabanayo siyaad barruuu qaban lahaa runta markaynu isu sheegno taasu waa qodob taana waxaan khaaydhi haddaad kiishadaada eegtay ood doolar ku aragtay ood geestaada eegtay ood ciidan ku aragtay midna kuu suuroobi maayo laakiin ha kuu suuroobee saa doonta adugu yeel cidna ha soo dayn dadka soomaalilann waxaan ciidamadana maya halkaa waan dhaafe waxaan leedahay waar waddanka badbaadadiisa iyo taladiisa iyo turaaladiisa haddaa muuse u tihiin oo muuse ciidan u tihiinna ku socda haddaa dalka ciidan u tihiinna dalka badbaadiya oo khaladka ka qabta oo madaxweynaha ka qabta oo dee amuuraha uu wado wax ka beddela oo amarka khaldanha qaadanina wixii dhacayaabaha dhaceen dadweynaha soomaalilanna waxaan leedahay oo fariin u darayaa waareedhaha alamtaresoo dhaafya weylinku aqri buu i waar waa aragnaa madaxweynii muuse waa noocaa talaha laysugu noqdo